horta goob walba oo ciidanka admis ay baneynayaan waa muhiim waxaan lagu qiimeynayaa waxa amni ahaan kasoo noqon karo iyo siduu xaaladeeda noqonay sidaan ugu filannahay ayey maaraktaa ka ka tarjumaysaa iyadoona military expert aanan ka shaqeyninna go-aanadaas lama qaato marka waxaa rabaa horta goob walba oo laga baxayo waa muhiim dhulkeena soomaaliyeed meel walba meesha kale waa ka muhiimsan yahay waxaan rajeynayaa inta harsan oo ay admis ku harsan tahay inta badan waxaan u jeedaa in eirboorka iyo dekeda aada maaraktaa isha loogu haayo horeyaan uga jawaabay eirboorka iyo dekeda meesha ugu dambeyso oo laga bixi doono ayay noqon doonaan marka fayciska ugu dambeeyayna ku jiraan mar walbana qorshaha way ku jiraan oo dalka oo dhan amnigiisaa la wareegayaa micneheedu goob walba oo dalka kamid a dowlada soomaaliyeed iyo ciidankeeda inay ku filnaadaan marka taas inaan maskaxdu ku hayno walaalkay muxudiin mishinka soo socdo su u ekaanaya saa la socotid amisom wejigay markii hore kusoo gashay iyo wejigii mar dhexe ay isu bedeshay oo nabad ilaalintii adana nabaddalya loogu bedelay mandade loogu siiyey oo haddana atmis loogu bedelay ayay markii la gaarana laga yaabaa in ay timaado baahi ah in transition kale la galo waa suurogal laakiin su u ekaanaa weli ma cadda annaga ma rabno inaan ka hor dhacno waxa mustaqbalka dhici doona annaga qorsheen waxawaaye inay admis labad kun laatan i afarta naga baxdo dalka baahidiisa daqiiqadaas marka la joogo iyo duruufta markaasi taagan wixii ay dhaliso say u noqon doonaan waa waxa hadda lasii analize gareynayo laga sii shaqeynaayo mishon african ciidamadiisa joogayaan may noqonayan mishin isku dhaf muu noqonayaa waxaas hadda waxaa laga shaqeynaya lakin annaga waxaan rabnaa waxba hadday dhacayaan oo ugu ugu suurtagalsan inaanainay noqdaan ayaan rabnaa marka mishinka soo socdo noociisa waxaan rabnaa inaan u dayno waktiga lana sugno waktigiisa tan kale walaalkii cabdixafiid Uh, time tableka maidinkugu jiraa uh, airboork iyo dekedu asagana ku soo celiyey mar walba waa noogu jiraa taas ku bashaareysta mustaqbalka dalkiina oo oh, dhammaystiran ayaa ciidamadiina qaranka idin maamuli doonaan qodobka xiga oo asaga ku daray oooo hubka dhegista dadka soomaaliyeed dadka soomaaliyeed eh, yani dhaqan ahaan saaad la socotidba e, weligooda hubka lagama dhigay e, hubka weysiteen way la noolaayeen dhaqan uuna noo yahay oo annaga hadda dhaqan cusub dalka soomaaliyeed oo dhamaystiran laguma soo kordhin karo laakiin muhiimaddu waxay tahay hubkaa haysitid maxaad u adeegsanaysaa hub fudo dadka soomaaliyeed iyadoo dowladdii milateriga jirtay haysteen iyadoo dowladdii maaragta rayidka jirtay haysan jireen laakiin de siday u isticmaalayaana dembi ama problem keeneyso <-wide> hadeer saacadan hadda la joogo annaga shacabka soomaaliyeed qoryaha ay heystaan oo ayagoo geeloodii arigooda iyo loodooda kusoo gateen ayay khawaarijta kula diriraan oo dowladda soomaaliyeed waxay ka bixisaa keliya rasaasta iyo dawaday ka bixisaa inta kale iyagaa qabsado oo khawaarijta isaga dhacsho marka hubka waxa loo adeegsanayo ayaa difiine gareynaayo in qofka laga dhigo ama laga qaado ama lagu maxkamadeeyo laakiin annaga hadeer saacaddan hadda la joogo hub aan si khaldan loo sidanin dowladda soomaaliyeed uma qorsheysna inay hadda aruuriso kii wax lagu haleynaayo ama wax lagu dhacaayo ama wax lagu dilaayo oo dembi lagu gelaayo ha laakin kan kale waxaan rabnaa in dadka soomaaliyeed intay tabartooda ahna khawaariijta ay gula diriraan inta ka soo hartayna inay si nabada oo maaragta nabadooda ay u haystaan markii de mustaqbalka dalka soomaaliyeed ee dadka soomaaliyeed guud ahaan in go-aamiyaan inaanan qofba aanan hub wadanin oo dowladdu ay tiraahdo hub hala dhigo markaa aala gaaro laakiin qorshaheena hadeer dagaalka hadda socda iyo qorshaha hadda xukuumaddan ay sidato ka mid ma ahan qori aan wax lagu hadleynaynin in shacabka soomaaliyeed laga aruuriyo